waxa igu walaahiya billaahiya inaanan ka mid ahayn afartan xubnood oo lagu dhaariyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi hortiisa ayaa ahaa xubnihii codka kalsoonida ka helay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland waxaana ugu horeyn ba halkaasii ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay baa mahad leh gudoomiyaha maxkamadda madaxweyne ku xigeenka gudoomiyaha maxkamadda soo dhawaada iyo xubnaha guddiga diiwaangelinta ee ka soo gudubtay codayntii baarlamaanka ay ogolaadeen todoba xubnood bay saad ogtahay guddoomiye ahaayeen afar baa ayaa ku guuleystay codkii inay ku soo gudbaan saddexna way maqan yihiin todoba hadday ahaayeenna afartu waa majority howluhuna culays badan baana saaran oo in doorashooyinka la dedejiyo oo maalo dhashkooda la qabto sidaa darteed waa kaaga mahadaqna waqtigaaga qaaliga ah iyo howlaha badan ku yaala waxaanu ka codsanayaa dee gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland ahna gudoomiyaha guddida cadaaladda garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa xubnahaasi kula dardaarmay cadaalad iyo sinaan inay bulshada ugu adeegaan marka anigu wuxuu baan idin kula dardaarmayaa un inaad dee cadaaladda iyo sinaanta dhaartu sheegiso ku taagnaataan dadkana u adeegtaan ilaahayna hawshina haydu ku garab galo marka khayrna war idin rajaynaya inaad ku guuleysataan intaasi kadib ayaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland uu si rasmi ah mid ugu dhaariyay afartaasi xubnood faqradda tobnaad ayaa dhaartii sheegaysa xeer 14 number 14 2011 xeerkii 2011ka markaas sida ay taban baad iga daba akhriisaa bismillaahir rahmaanir rahiim waxa igu wallaahiya billaahiya inaanan ka mid ahayn kuna jirin urur iyo xisbi qarantoona kana mid noqonaynin urur iyo xisbi kale intaan xilka hayo uguna adeegayo bulshada Soomaaliland cadaalad sinaan iyo daacadnimo waxa igu wallaahiya billaahiya inaanan ka mid ahayn kuna jirin unug urur iyo xisbiya qarantoona kana mid noqonaynin urur iyo xisbi kale intaan xilka hayo uguna adeegayo bulshada Soomaaliland daa cadaalad sinaan iyo daacadnimo waxa igu wallaahiya billaahiya inaanan ka mid ahayn kuna jirin unug urur iyo xisbiya qarantoona kana mid noqonaynin urur iyo xisbi kale intaan xilka hayo uguna adeegayo bulshada Soomaaliland cadaalad sinaan iyo daacadnimo waxa igu wallaahiya billaahiya inaanan ka mid ahayn kuna jirin unug urur iyo xisbiya qarantoona kana mid noqonaynin urur xisbi kale intaan xilka hayo uguna adeegayo bulshada Soomaaliland cadaalad sinaan iyo daacadnimo xubnaha la dhaariyay ayaa si rasmiya u bilaabi doona shaqada qaranka ay u hayaan maadaama yihiin intii badnay toddobada xubnood axmed saki daahir xasan warbaahinta qaranka qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee hargeysa